ad bay salaama dhamaan meel kasta dunida ka jirta soo dhawaada halka naga daawan soo wajin kii xaynta radio jalan ku cusubtay subscribe sar salaas soo muqaalada xiga si kasta ahaato waxa ku wajahnaa airportka waxa soo dhaweynaynaa fanaanadeena iyo waliba fanaankeena hadana ah lamaano oo maanta imaaday turkiga waana shaadi sharaf aad fi tahyare sidoo kale waxa weeliso youtuberadeena nasra abtidon my sister waxaan leenaa welcome to istanbul again and hadda waxa u soconaaba waa soo dhaweynteeda iyo soo dhaweyntooda iyo soo dhaweynta ay ka dhan kulligooda aad baan salaamayna asoo socono muuqaalkeena hadda waxa ku jahna airportka haya diyaarta soo raac soo eeged shaadi waxa waa hore iska raac way soo balansaday ay dhan dhameed horta soo dhawaada meesha Istanbul waa lahaa lagu daday bara waa maasan tahay waxa u dhaa Oshkaldins adiga u dhigaa bugu jirto ibu jirto waa diin daas waa diin waa diin nay waa maasha allah waxaad leedahay soo dhawaada turki waxa waa waa weyn jiraa ah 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 İstanbul havalimanındayız. Stadyo tarafı karşılamaya geldik. Çok mutluyuz. Kendisine İstanbul Türkiye hoş geldiniz der. Sodo İstanbul. Welcome to İstanbul. Thank you.
ugu horeyn waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Horta farxaddayda lama qiyaasi karo, aada ugu faraxsanaa waxay la tahay, macnaha waa berilaan joogo sababtoo ah maasha allah waan ku faraxsanahay fanaaniinta, walaalahay kaamirimaanada, wariyaasha, sidoo kale shirkadda gobsan aada ikaaaa maasha allah ilaahay idin karaameeyo qaabka qurxa badan aad noo soo dhaweyseen. Maanqaci waa soo daashay, masaaji waxaa jiro eldheer eh, kadib buumu weyna soo gashanaa Istanbul, yani waa isku ekaanaynaa balan waaye. Maasha allah waa waxaawaay aada u mahadsan tihiin, waa idin jeclaa dhammaantii, ilaahay idin karaameeyo ilaa